talabadan waxay u ahaan doontaa tan ugu weyn dalka Soomaaliya. Suulinta maamulka hawada Soomaaliya waxa uu ahaa qodobka ugu weyn qorshaha siyaasadeed ee waxqabadka dawladda, waxaana in muddo ah soo socday dadaalka helista maamulka hawada oo ay Soomaalidu maamusho. Munaasabad noqon doonta mid lagu shaaciyo dhammaystirka guusha talaabadaas ayaa la qaban doonaa bishan December dhammaadkeeda 2017. Haddaba maxay kaga dhigan tahay dhaqaale ahaan Soomaaliya? 27 sano kadib in Soomaaliya hawadeeda ay la soo wareegto maamulkeeda runtii waa arrin macno weyn ku fadhida, waa arrin macno dhaqaale ku fadhida, waa arrin ku fadhida macno xagga amniga ah, oo waxa kale ku fadhida macno dhinaca xorriyadda ah. Sababtu waxa weeyaan hawada waddanka waa qayb ka mid ah xorriyadda, xuduudaheennu waa badda iyo bariga iyo hawada. Marka qaybta maamulka hawada inay dowladdu la wareegto waxaa ka mid tahay soft frontier, waxa loo yaqaan ama madax banaanida waddanka, that's point. Pointiga labaadna waxay tahay dhaqaalaha faraha badan ee dowladda Soomaaliya ka soo geli doonta maamulka hawada. Marka waa pointi kale oo asna muhiim. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Cabdullaahi Salaad ayaa marsii horeysa sanadkan sheegay inay faa'iido u tahay Soomaaliya, maadaama uu yiri dhaqaalaha kasoo xaroon jiray hawada Soomaaliya uu ku bixi jiray dalal kale, haatanse dhaqaalahaasi uu dib ugu soo laabanayo Soomaaliya. Transition period ayaan sameynaynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysa dowladda in ay dowladda gacanta ku hayso iyo in shirkado Soomaaliyeed loo dhiibo wax kale annaga ayay noo taallaa. Study ayaan sameynaynaa meel alla meesha ugu habboon, sida ugu habboon safety-ga diyaaradaha annagoo fiirinayna, safety-ga hawadeena annaga oo fiirinayna, ayaan waxaan go'aan ka gaari doonaa in annaga aan gacanta ku hayno iyo in kambani annaga aan maamulno uu gacanta ku qaban doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maamulka hawada wuu ka duwan yahay maamulada kale oo idil. Waad la socotiin, safety-ga waa wax aad iyo aad important u ah. Wax yar oo aad samaysay, khalad yar oo aad dhacay ayaa hawada maamulkeeda lagaaga wareejin karaa. Marka si aynan taa u dhicin ayaa waxaan si taxadar ah aan u istaadi garayn doonaa qolada sii wadi doona shaqadaas. Laakiin waa aniga haddii aan sii joogo UN tama sii maamuli doonto. Marka haddii aniga meesha ka baxo qofkii kale yimaada iyo dowladda ayaa go'aan ka gaari doona. Laakiin aniga intaan joogo mar hadday hawada isoo wareegto muddo wadaan transition period marka aan galno waan kasoo wareejin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dakhliga hadda naga soo gala duulista sare diyaaradahana dul maraya wadanka dushiisa waa waxa weeyaan 1 million iyo waxoogaa 1 million ilaa 400,000 ayaa naga soo gala hadda bishii 1 million 200,000 ayaa naga soo gala. Taasna waxaa keenaya gradeska waa sida baabuurta kale, sida guryaha, sida hoteelada ayay hawada waxay kala leedahay leebelo kala duwan. Levelka hadda annaga hawadeena lagu maro waa levelka ugu hooseeya, category G wax la yiraahdo, advisory ayaan siinaa diyaaraduhu. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa hawada dalka maamulayay kuwaas oo hawada Soomaaliya ka maamulaya meelo ka baxsan dalka. Maxamed Bishaar, Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.